xilli militariga Soomaaliya ay howlgal ka wadeen qayb ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madaxweynaha heer Shabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka codsaday dawladda Soomaaliya inay la tashiil la sameeyso qaybaha kala duwan ee bulshada si dagaalka uu u noqdo mid lagu guuleysto Al-Shabaab. Aniga waqtiga ku soo noqonay magaalada Jowhar caasimadda maamul goboleed heer Shabeelle runtii aan aad ugu mahadcelinayaa arrintaas oo runtii dagaalkan aad dhibaato ugu qabo wasiirka qorsheynta wasiir Jamaal oo runtii aad ila wadaagay xud badan iyo progresska hadba meesha uu marayo. Waxaan rajo ka qabnaa in usbuucan gudaheedaba heshiiskaas soo dhameystirmi doono. Waxa kaloo iyaguna jira oo aan bilaabi doono haddii Ilaahay idmo dayactir xafiisyada dowladda oo aan bilaabi doono iyadana ay naga taakulanayso UNDP. Marka mashaariicdaas oo mataqaana dabagalkooda iyo dhammaystirkooda ayaan intii kaleetana muxuu ahay aan ku mashquulnay waana noo dhammaadeen. Waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto. Sida aad ka warqabteen, madaxweynuhu wuxuu iclaamiyay dagaalka dhana nimanka nabadiidka oo Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo arrimaha isla xiriirana waa bilowdeen oo waad maqasheen, gaar ahaan annaga gobolkeenna waxaa naga khuseeya dhaqdhaqaaqa ka socda degmada Balcad. Inkastoo ciidamadu ay aad muxuu ahay arrintaas ay ugu wajahan yihiin, haddana waxaan rabaa inaan tilmaamo in dagaalku u baahan yahay wada tashi, isku fikrad, isku niyad, sida ay mataqaanaa dagaalkaasu hadda ku socdo oo degaanada Basra. Bisaraaxa waxaan ka qabnaa welwel aada u fara badan. Waxaanan jeclaan lahaa in talada dib loogu noqdo, la wada tashado dhibaatooyinka jira oo dagaalkaasu meeshii la rabay iyo wixii laga rajaynayo oo loo gaari la'yahayna laga wada tashado. Arrintaa intaa u dhaafi maayo, keliya waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto inaan fursadaas inaan halkan aan arrintaa ka jeediyo. Waxaa loo baahan yahay niyad wanaag, isla tallaabqaad, xud wadaag ka dhexeeya ciidamada qalabka sida iyo degaanada dadka jooga iyo ciidamada jooga. Arrintaasuna macal asafa shadiid ma dhacayso, dhibaatooyin fara badanna way keeni doontaa haddaan la saxin. Waa mahadsantihiin. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa howlgallo ciidanka waxa ay ka socdeen qaybo ka mid ah gobollada dalka oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Liban Abdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Al-Jawhar.